وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ياشينا قيمة هي قاية هالي كسول لوادا برامج كيني فقدا دعيارها وصيدة فورتان كاد كواركتين بحضة سبورتيغا اهو كالنون الدموينها waxa u taala tacsi waxa ku gariyooday asbuuc la soo dhaafay magaalada London iyo magaalada barakeysan ee Makka al Mukarrama laba marxuun oo runtii sportiga Soomaaliya waqti aad u dheer ku soo jiray. Ugu horeen talaadadii waxa ku gariyooday magaalada London Cabdiqaadir Xuseen Bootaan oo loo yaqaan isoo maray maalintii Sabtida ahayd magaalada Makka al Mukarrama waxa ku gariyooday marxuunka Daahir Cismaan Faarax oo loo yaqaan Daahir Gacmey oo sportiga Soomaaliya waqti badan ku soo jiray. برنامج آدو دير يو آسكي سومري أي عاو حانا لا داون دونتان فاقدات برنامج كان فاقدات عيارها ساكو عرقتان استوديو وحايلة فردية أصحابتي يددكي أدكسو قدو وايين لبدا مرحون وحاقو هرير دنكا ميدي هديانكا بلابو حاجي محمد قليف وحاقلو كوحيقا عياريهانكا بلاب مدبعو وحاقو حيقا أحمد نور محمد حاشي سيقر هوشكا يو قدام بينتي عبد القادر محمد فارح بريغ وهرين إنا لله وإنا إليه راجعون إلهيها أن حريستو لوضع مرحون عبد القادر السومري يو داهر قعمي وهرين وحنكو بالله يا أحمد نور بل تاريخ ذا عبد القادر حسين بوتان السومري ورنتي أد سكول ليرين صاحب أهدين أد سكول ويدين بل وحنا نقول شيء إذا كوب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون أرتا وهرين يعني أرنتا تاريخ ذا ما أنت عبد القادر حسين بوتان السومري horta mid aan ku koobi karno hadda maanta inaan halkaan aanu ka sheegno ma aha, laakiin Cabdiqaadir Xuseen Bootaan wuxuu ahaa waagiisii ugu horreysay ciyaartooyuu ahaa, xilligiisii dambena wuxuu ahaa maaragtay maxaan dhihi lahaa nin maxaan dhihi lahaa maamulka wasaaradda sportska ka tirsan, waagaasi maka ahaa meeshan, markiisii horena basketball dheeli jiray waagii birsamaadkii. Aniga kolley dadka ugu dhadhowan ahay, laakiin aniga ma aan arag xilliga isaga ahayd. kadib waxaan wada nimid qurbahan aan wada nimid qurbaha marka aan wada nimid waxaa jira inaan yacni maamulla aan soo binnay, urur aanu soo binnay oo midayn ah, ururkaasoo mar walba hadda la xusayo oo laleeyahay maaragtay odaga mar walbeeta midnimadu jeclaa, oo yacni ururkaas ururka midaynta qurba joogta oo ahaa yacni qurba joogta dibadda inaan isu keenno ay ahayd. maantana hadda taariikhdiisi mid xalgal ahay noqotay, oo yacni waxaa muuqatay ma ku sheegaa dardaarankii uu ka tegay geeridiisii in la isugu yimidoo mid lagu midaysan yahay maanta ay tahay, horta waa mid laba iloobaan oo yacni ma aragta aan leenahay. Cabdiqaadir taariikhdiisa haddee marka waan ka sheekeynayaa, aan dhahana haddee to hadda waqti aan u heli karno ama aanu ka sheekeyn karno ma ay ahaa. marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir intii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qeybta sportiska guud ahaan yacni waxaan leeyahay samri imaam Allah naga siiyo. waxaa kaloon rabaa inaan yacni sidoo kaleeto aan dhammaan reer UK aan u mahadnaqo sida wanaagsanayd ee aabe Cabdiqaadir Xuseen Bootaan isoo maray ay uga qayb galeen duugtiisa, sida ay uga qayb galeen in mid la iloobi kara ayna ahayn. waxaana leeyahay Ilaahay iyagana ajar ha ka siiyo. taasina waxa waaye tu farxad iyo maxaan dhihi lahaa maanta reenreen oo maaragtay aan ku faraxsannahay yacni sida arintaasi ama yacni waxaasi ka qayb galkeeda ay noqotay. asalaamu calaykum. aad iyo aad umaasta Axmed Nuur. Cabdiqaadir, waxaan filayaa odayga runtii aad ay isugu dhaweydeen, safaro badan waa isla gasheen, mar walba waa isugeydeen, waxyaaba aad ka xusan kartay maxkamada isoo maray? runtii horta isoo maray horta inaa lillahi wainaa ilaihi raajicuun ilaahay u naxariisto. waxa uu ahaa aabe sporti, waxa uu ahaa nin waalkeen ah, wuxuu ahaa nin saaxiib ah, nin dhalinyaro ah, qof weyn ah, inta waa uu ahaa, intaas waa uu wada ahaa kulligeen. mar kastoo ciyaar la furaayo, mar kastoo la baxo, intaasoo wadan ayaan wada tagnay, aan wada shaqaynay. runtii wuxuu ahaan jiray taariikhdiisa ciyaartooyisu kusoo bilaabay kontumiyadii intaasoo waa badan ay ahayd dheerayd. kadib waxa uu noqday in wasaaradda sportiga uu kaga shaqayn jiray qeybta sawirada iyo qaabilsanaan jiray oo wasaaradda sportiga u shaqayn jiray. kadib waxa uu noqday agaasime. runtii aniga waan kusoo gaaray, wuxuun u ahaan jiray agaasimaha hotelka Stadium Muqdisho. aniga waagi ciyaaray ugu dambeysay aan kasoo tegaya Soomaaliya, aniga hotelkiisa hotelka agaasimaha kaha degan ayuu isoo marayay. markaas agaasime uu noo yahay ayaa ciyaaray ugu dambeysay ku xaraysan hotelka la yidhahda Stadium Muqdisho. naadigan uu ciyaari jiray batroolka, aniga kooxdii basketballka oo naadigiina. runtii taariikh badan ayaan ka xusuustaa oo nin wuxuu ahaa aad iyo aad afgaaban,
nin wuxuu ahaa runtii aan xataa markuu hadla ataa la maqlayn oo maaragtay runtii ahaa nin jecel wanaaga iyo horumarka, wuxuu ahaa nin jecel midnimada. Weligiis markuu hadlayo oo khudbeynayo waxaa arkaysaa wuxuu ka hadli jiray midnimada inay fiican tahay. Marka waa erey aada iyo aada u weyn. Runtii magaalooyin badan aan kasoo waan wada tagno ciyaaraha intuu furo ahaa buu noqday. Hadda xitaa markii uu dimisa xitaa isu dhimankaan tegeynaa ka imaayni laba wii ka hor waa ugu jiray tigilkiisa taa waa u goonaa tigi ayaa u timid oo runtii inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun wuxuu ahaa aabe udeesho mudan runtii isboortiga ummadda soomaaliyeed maanta qof aada iyo aada qiimo u leh oo runtii ahaa magac iyo maamul sukuraa ayaa maanta ka baxay. Marka inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ummadda soomaaliyeed isboortigii baaweynta meel kasta adduunya ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa ilaahay samri iimaani eheladiiba samri iimaani ilaahay naga wada siiyo. Aad ayaad umahadsan tahay maxamed khaliif. Waxaan filayaa runtii qof waxaan dhihi karnaa qofka ugu dhow soo maray habeen iyo maalin iska warqabeen xataa ayaamihii ugu dambeeyey ee isbitaal ku yaala galbeedka magaalada London uu ku jiray habeen iyo maalin aad la joogtay, maxaad dhihi kartaa odayga runtii aadna wuxuu ahaa qof ma aragtay kuu jecel oo isu dhowdeen, maxaa ka xusuusiis bal waxa iga sheegay soo maray? Bismillaah, marka ugu horeysa horta waxaan lahayn inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walba wuu dhimanayaa geerida un waa loo kala horeeya, waa xaq geerida xaq weeye. Run ahaantii cabduqaadir xuseen bootaan isoo maray aniga sidau sheegay adeer axmanuur iyo runtii dadka aada aan iskugu dhownahay uu ahaa ani taariikhdiisii soomaaliya markaan joognay, xataa soomaaliya markaan joognay isku xaafadaan ahayn, waxaan ka wada nimid xaafad la yihaahdo waa beri oo ka mid ah gobolka banaadir degmooyinkeeda. Runtii nin aan is arkarna ma nin aada iiga weyno waalidkii oo kale, laakiin nasiib wanaag qurbahaan dambe waayahaan dambe qurbahaan ku kulanay. Runtii aniga asxaab waan ahayn, waalid waa ii ahaa wax walba. Wallaahi run ahaantii wax badan aniga maanta aan dhihi karo oo taariikhdiisa soo maray, wuxuu ninka uu ahaa qof laga sheekeyn karo, dadka dhan aa yaqaano. Qofkii wuxuu ahaa bin aadan ka ugu afgaaban magaaladan waalidka ah oo yacni isaga qof lagu tilmaami kara male. Naxdintii naxdin kale ah ka dheer haddana nootimi isbuucaan isbuuc waxay ahayd maaragtay run ahaantii bahda isboortiga haddii la dhaho iyo gaar ahaan xataa waxaa tacsida usii gaar ahaan iga gaarsiiyay dadkii aan isku xaafada ahayn oo dhammaan reer waaberi dhallinyarada reer waaberi bahdeeda isboortiga guuliba ahaadaan. Inkastoo magacyo badan inaan sheegsheega raba aad ay u badiyiin iyagoo isku duuban, run ahaantii wixii wax macnaha muuqdo oo dhan baa ujeeda tacsida sida loogu soo qeyb galana dadka aada ugu mahad celinaynaa. Faamilka uu soo maray hoosta oo ka baxayne dad macnaha maasha allah waxawaa aada iyo aada iyo aada aan loo heli karin oo aada u wanaagsan. Bahda isboortiga kamid a iyagana run ahaantii habeen iyo maalin bahda isboortiga jecel oona hadda kadib bahda isboortigan kamidna inay dhaheen kolley waa aragti ahaan waa u arki doontaan meeshaba ay joogeen. Marka yani wax macnaha cabduqaadir sheega ma garanaya run ahaantii oo aanan ahayn yani waxaan naga baxay murugo weyn waxaanan ahayn u sheegi karin male. Aad iyo aad umahadsan tahay bile. Runtii odayga asxaab ayaad ahaydeen, safaradiina Sweden wadamo badan ayaa isla tagteen, mar walbana waa isla sheekaysan jirteen. Dhankii Soomaaliya beriq uu ka hadlay hoteelkii iyo markaas madiirkii uu ka ahaa iyo sportigii intuu kusoo jiray maxaa ka xusnaan kartaa? Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore taariikh ahaan cabdiqaadir xuseen bootaan isoo maray wuxuu ahaa nin magac weyn ku leh taariikhda sportiska. Runtii annaga yaraantiidii aad iyo aad aan xusuustaa isagoo maaragtay xiriirka wasaaradda sportiga aad iyo aad uga shaqeynayo. Markii dambena maaragtay usoo wareegay madax looga dhigay hoteelkan aan ku xaraysnaa jirnay hoteelkan stadi Muqdisho. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa u gaaban yahay, maxaa yeelay xataa ma laga dareemi karin darajada uu ka hayo hoteelka iyo maaragtay iyo siduu anaga noola dhaqmi jiray maaragtay laba isle ma ahayn, maxaa yeelay ma ka muuqan jirin maaragtay isla weynin iyo waxyaaba maaragtay dheeraad ah. Xataa shaqaalihiisa iyo marka la kulmayo maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu farxi jiray oo maaragtay nin ay ka cabsi jireen ay ka dhuuma jireen ma ahayn maadaama uu agaasimo u yahay. Runtii anaga aad iyo aad maaragtay ayuu nu dhowri jiray, maxaa yeelay kooxdeena madbacad saad ogtahay hoteelka waa kooxda ugu badneed mar walba hoteelka ku xiraysnaa jiran, maxaa yeelay waxaan xasuustaa yaraantiidii 1983 horyaalka madbacada markay qaadaysa aad iyo wax bilooyin badan aan ku xarisnayn isaga. Runtii xataa marmarka qaarkood subaxdii maadaama anaga waqtigaas da'deeda aad iyo aad u yareed maaragtay
markuu shaqada aan aaday isaga anaga iskuulay ma aha jirna maarta subaxdii gaariga baska xataa maaragtay mararka qaarkood isagaa dhihi jiray iska dhaaf maaragtay bilayii anagaa sii tuurayo iskuulka dugsiga sare ee Saqafuddin inuu sii geyn jiray waxaa xataa dhici jirtay habeenadii xataa mararka qaarkood anagoo xerada ku jirno marmar aan u dhuuman luujina garoonka basketballka in aan isaga xataa soo raaci jirnay oon dhihi jirnay adeerna sii qaad runtii taasna waxaan dhihi waa kalsooni isagaan ku qabna maxaa yeelay waxaa xasuustaa isagoo gaarigiisa luujina hortiisa garoonka 12 October u baargareysay ayaan iska kori jirnay xataa weligiis mana oran maaragtay hoteelka magaaraayo maaragtay isagoo dana kale leh xataa familkiisa iyo dana kale inuu sii qaato aada rabaa ayuu marka hore wuxuu horumari jiray dantiisa dantaynu ka horumari jiray intaas waa baarnimadii aan anagaan ku baranay marka soomaaliya ee runtii taariikhdiisa anaga aad iyo aad aan aqaanaa maan ka sheekeyn karo runtii ma laga sheekeyn karo laakiin wuxuu ahaa nin maaragtay aad iyo aad u afgaaban maaragtay oo maaragtay dadweyneyna ay jeclin marka afgaabadiisa maaragtay waa aragtay maaragtay tacsidiisa maaragtay maalintii aan qabowraha aan joognay maalinkii talaada waxaan arkay inta muddadana aan joogo waddankan wuxuu noqday ninkii ugu dadka badnaa ee maaragtay tacsidiisa janaasadiisa lagu dukaday dadkii ka soo qaybgalnay 4 dhinac ilaa North America looga yimid maaragtay wadamada Birmingham magaalooyinka Birmingham iyo maaragtay Leicester iyo Manchester iyo looga yimid maasha Allah marka waxaan leeyahay maaragtay dhammaantii sabri iimaan Allah naga wada siiyay intuu ka tagnay maaragtay aamiin Axmed Nuur jimcihii sidoo kale sheegay dad badan ayaa ka soo qayb galay waa la soo aasay waa loo duceeyay asxaabtina waa isugu timid habeenkii runtii jimcaha ahaa waa la kala tagay ilaa waqti dambe isla joognay subaxdii sabtida ahayd waa berigii hore haddana waxaa timid taxsiir runtii aad looga siinahay haddana mar labaad oo isla maalintii ku xigta ah taasoo ay ku timid ilaahay u naxariiste Daahir Gacmey macalin ayuu ahaa ciyaaryahan qaran ciyaaryahan naadiyada nabadoon wuxuu ahaa macalinka ugu weyn ee tiimkii London Stars iyo waxyaalo badan ayuu qabtay bal siday ku taabatay maaragtay taxsiidaas haddan isla markii timid uu ku gariyooday waddanka Saudi Arabia bismillaahi raxmaan raxiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun cabdinaasiro markaan runta xaggeeda aan kacno Daahir aniga horta markaa fiirsanay niga yar waaye waxaan ku bartay dalka ingiriiska aan ku bartay ciyaaraha waagii markaan kasoo tacbiray ama aan kasoo tegay nin ciyaaraha kusoo biiray uu ahaa nin yani ciyaartooy wanaagsan inuu yahay yani taariikhiyan mid la iga sheekeeyey oo yani dadka waxaa la yidhi calaamatu madar fi saxaab kulley yani ma qarsoomi karo maogtahay qofkii haddii uu yahay qof ciyaartooy wanaagsan marka waxaan kuu sheegayaa Daahir horta inuu ciyaartooy fiican ahaa inta marka aan nimidna wuxuu ka noqday waxaan dhihi lahaa macalin Daahir subaxii marka aan maqlay Daahir Cismaan Faarax waa u geeriyooday marka aan maqnay Ilaahay subxaana qaadir unbaa sheegi karaa yani maaragtay sida niyadeeda ay noqotay ama sida aan noqday yani waxay ila noqotay wax maaragtay cajiib haddana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan dhahay Ilaahay unbaa oofsanay qof walba waqti uu leeyahay waqtigiisi miday noqotay unbay tahay Daahir wuxuu ahaa runta marka loo kaco nin dhallinyaro ah Daahir taariikh sports ayuu wuxuu ku dhigay maxaan dhihi lahaa dalkan dibadda marka UK ay noqoto waxaan ku sheegaa ciyaartooyda maanta waa ugu fiican yihiin leeyahay ama ciyaartooy xataa maanta hadda divisionada meelaha ka qayb galay ninkii macalinka uu ahaa yuu ahaa Daahir wuxuu ahaa nin naftiisa u huray Daahir wuxuu ahaa nin wax community ahaan lacag waxba aanan ku helin Daahir wuxuu ahaa yacni nin maanta yacni annaga naga tegay tegitaanka uu ka tegayna annaga nagaba tegayna Soomaalo dhan uu ka tegay iyo qayb sportska waxa uu ahaa uu ka tegay Daahir annaga waxaan u ahaa gudoomiyan waxaan ugu ahaa maaragtay dhowr rimood ciyaarahay aan ku wada aadnay ama Gambia ama Djibouti ama meelahaasoo dhan guud ahaan aan ku wada aadi jirnay ninka wax tababar jiru ahaa ciyaarihii lagu qaban jiray internet sidoo kaleeta nin wax ka wada jiru ahaa ciyaarihii Sweden loo aadi jiray ninka wax ka Canada kuwii loo aadi jiray intana in aan ku wada soconay aheedo maaragtay asaga jeebkiisa voluntary miduu wax ugu qabta ahayd sida annaga aan voluntary maxaan dhilaha hawshaas iyada ah maxaan dhilaha sportska ama usukeenidiisa wixiisa midaan wax ku wadnay marka geeridaas markaan maqlay tii cabdiqaadir uu taagan allah u naxariiste aa waxaa dhacday in Daahir mid iyadana dhimashadiisa loo sheegay inay tahay marka waxaan ira ku sheegaa ilaahay subxaana qaadir ma aragtay unbaa yacni ajashale ama waqtiga maxaan dhilaa sidaa le marka waxaan rabaa inaan dardaar yar aniga aan ku darsadaan rabaa waxaa waaye dardaarka yaroo aan ku darsanayo meesha waxaa la leeyahay Daahir dadkii aan wada socono waa adagana dadka aan wada socono waa waxay xigana annaga unbaa noqon doona marka waxaan ilaahay ka baryaya yacni midnimadii odaga waa uu waday layiri midnimada odaga waa aan wada wadnay odagii maanta haddii tii alle ay u timid oo u dhintay midnimadii sportska ama
إن محاندي لها مد وقال لنقضوا اللهم مدوب إني نقطان إلهي كبريا يعني أو خلافات كأموها يابها يرير كأموها مارتي أو دقال كأموها دعايدة أموها إسلعيب كأموها قباها دي دا عد إنت اللي سوي ما دودتك أي أو وضا هدلان هذا ما أنت يعني حجي محمد خليفة هاتي شيغي يعني رير بان آنو كسبني عبد القادر حسين بوتان كل جيزة أول سبورتس كأن أوهي سني ما أنت رير كيسيو لنا كسبني رير كيسيو وحن كو كسبني مركة أي أركان وحيدين أبترسين هذا يدو سبورتسك مركة واحد ربع أنت سبورتسك أو إمغليسة وإذا عندنا إمغليسة واحد قعد سنة يا غير بانو هلاي إن أنك اللي تجد غير داهر سيدو كلت سبورتسك هين وانو هلاي واحد رجينا يعني من مدي أن سكوني من أنت إسكت نافنو قدر هذا الكيو همانتي إيو أو يعني غيرون مثلا سكوا جعلنا أين النقن وحن جعلها إن نلاش أنت أن الله نفتي أن إجرت معنا لا مدى نسوء أنكم بدون إن نقولنا إن شاء الله تعالى هذا أمة ستح من نور عبد القادر وحن في ليا إن ذهت قف وهرية وجريد الله جسوا الشيء ودن كسعودي أريبيا وحن نصوص الشيء عياريها إن كيباش كتك كبرد كوليكا سومالي على باشي يو أنجلو أو سوء جادي إنه جريودي runti iyadoo soo maray sidoo axmed sheegay habeenkii taxshidiisa aan ka nimid subaxdiina aan maqalnay geeridan daahir gacmeena aad ahay qof saaxiib aad isugu dhaweeyeen dareenkaagu soo ahaa runti aan runti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aan subaxii ala waxa soo wacay 17 daqiiqo aan Cali Baashi oo ah ciyaartoy soo ciyaar jiray kooxda Nishibiye oo basketball ciyaar jiray ayaa soo wacay waxa uu ii sheegay aan in uu geeriyooday daahir ismaan faarax daahir gacmi oo 10 daqiiqo ago 10 daqiiqo ka hor uu soo sheegay Angela oo ahaa Angela ciyaartay kutii San Angela kooxdii aan u yahay jirno naadigii wakaaladda patroolka umada oo ka shaqeeya ee Makkah waliba ee hotel madax ka ah oo Makkah ku dhigan ee xaramka ayaa soo sheegay oo soo xaqiijiyay kadib waan telefoon aan ku galay waan ku celiyay waxaan ahaa hubsan horta markii hore markaan aan hubsanay aan ku celiyay Cali Baashi ayaa u soo celiyay سيف عملك أو بصدي كدي بان تي في سوى عي حق بليجها هي غبتي كدي عبد الناصر سوى عي كدي تكسي مسج كله أنا أسوى دري محمد خليف إن سوى تقولش سيروش كله وقتي وهي هيد عن كشي كين كرم إلا حد ولي إلا حد سأس بدل إلهي هو داهر رنتي هنا أدي سنة غنى يوها سوى يعني فوتبول سوى يركو بد سوى بالهواي تواتي تدوبي نادي وكا نادي من شيبي دول دوز اللي جرو سوى يا جري سوى ير أو طفه يا رتوي عادوا أغلبهم dadka ciyaar jiray oo qaranka meel fiican ka ciyaar jiray oo runtii ah ciyaartay hal heli karo yaa runtii ma ka xasuusto dareenkii ma maleey kar daayir ma ka xasuusto wallahi baa min sheegay ta kale daayir wuxuu ahaa nin afgaan nin markuu hadlaa ata markuu hadlaa marka qaar kood markuu waxa qaata gacantiisa oo af ku qaban jiray dadka halka badan oo dadka maba ahan jirin mise runtii marka daayir wax badan aan ka xasuustaa ilaa ilaahay inay ilaahay uu naxariisto ta kale waxaan rabaa inaan ku darso daayir waa u geeriyay ilaahay uu naxariisto waxaan soo aasnay adeer soo maray asagana ilaahay ha u naxariisto waxaan rabaa hadda arintii uu ka dhawaajiyay Axmed Maxamed Xaaji Sayrus oo nin odayaa damaanta oo dadka dilleeyaa waa isku sixiga taariikh ayaa socota sanad kasta isu dhimanka aadna waxa la leeyahay qof ay ka geeriyoodo adeer Nuux Xuseen isu dhimanka ka imaan ciyaarihii xisbi ciyaarihii markay dhamaadeen ayuu geeriyooday oo markaa aan soo noqonay Ibraahim xisbi ayaa guddoomiyihii naadigii badda sidoo kale ay soo maray sidoo kale waxaa jira taariikh ah waxa geeriyooday laba mar isla geeriyooday ciyaartoygii qaranka oo basketball-ka ayaan Cumar Ayeen markuu geeriyooday 4-6 saac ee dhamaan haddana waxa geeriyooday Macalin Brook oo asagana excellent ku galay Finland waxay noqotay CEO kale hadda galabtii soo dugay soo maray subaxii dambe subaxii shalayna waxa la soo sheegay hadana daahir marka waa u jeednaa inay saas ay tahay sportigo marka soo hadda u daahir Maxamed Nuur adduunyadii saas loo socdaaba oo taariikhdii socotaa isku bil ayay dhinteen Nuur Xuseen ku dhimanayay iyo Eder Soomaaliye markay dhimanayaan labadoodu isku bil ayay geeriyooday markay soo laabtay ciyaaraha suuqa marka runtii waxaan u sheegayaa baween sport ee kala daarmaya adduunyada saas loo socdaa in la wada shaqeeyo in la isafiyo in dadka ay noqdaan dad ay hal ah mideysan waxay ka daarmeen mideyn marka mideyntii waa in la sii wada dardaarka ma in laga leexdo ma waa in dadaalkii odayaashii soo sameeyeen in la sii wado marka waxaan u sheegayaa een sportiga gaar ahaan baween sportiga meel kasta jooga adduunka inay dadaan ka sii wadaan inay midaynta sportiga oo ah hal qabiil in halkaas qabiil oo sportiga lagu socdo waa maasantii hadii aad u maasan tahay maxamed khaliif waxyaalaha runtii aniga aan aad u la yaabay waxay ahayd daahir gacmay ilaahay u naxariisto facebook-giisa 24 saac abdeedu waa inta badan
aniga shakhsiyan wuxuu ii soo diri jiray mar walba oo xaramka joogo wuxuu leeyahay Cabdinaasir waxaan joogaa xaramkan joogaa adi iyo qoyskaaga iyo waxaa idin soo ducaynayaa uu soo diri jiray wax walba oo sporti wax walba oo jaaliyadda UK ama qurbaha ka dhaxan waa soo sheegi jiray laakiin tan aniga aan ku fikiray waxay ahayd talaadadii markuu dhintay marxuun isoo maray waxaan dareemay in marxuunkan dahargacmay wax abdeed uusan soo qorin laakiin hadda waxaan ogaanay sabtidii 16 ahayd oo aan kusoo laabanay anagoo badan UK aan kusoo laabanay in uu xanuun uu qabtay oo asbuucna uu xanuunsanaa sababtoo ah dahargacmay iska dhaafay xataa taxsiid cad iska dhaafay xataa qof ciyaartooy hadduu xanuunsado qof ugu horey laga maqli jiray suu ahaa marka waxyaabihii aad ku xasuusan kartid caawa barnaamijkan maxaa ka mid ah maxamed bismillah ina lilah waina ilaa rajcuun daayar cusmaan faarax waxyaalaha aniga aan ku xasuusan karo yani wax mid guud oo waxaa jirta sport iyo walaaltinimo aan ku wada xasuusan karno aniga si mar labaad sida soomaray iyo isaga dad waxaan ahayn isku xaafada oo isku meel ka wada yimid xaafadii soomaaliya markaan joognay nin iga weyno wuxuu ahaa oo maaragtay isagana sidoo kale banooniga laacibku ee oo maaragtay ummadda dhan ay taqaano kubad cayaaradiisa markay noqotay waxaa sidoo kale tacsiid uga wadaa mar labaad dadka haweentii sportigoo dhan eheladiisii maxaa la dhahayay inta annaga reer bahdii sportiga reer waabri oo dhan oo kulligood tacsi u wada diraaya tiira ka tiraayeensan inkastoo geeridan ay xaq tahay yacni xanuunka oo daahir markii taleefanka aan maqlay Cabdinaasir dabcan waxaa xusid mudan xataa inaa adiga ahayd qofkii inasoo wacay hurdada naga kacshay markii aan maqashay eidoo kaleo subaxnimo runtii aada ugu nahay wallaahi yacni sariirta xataa cabaar maaragtay waa ka istaagi waay sababtoo ma maqal daahir inuu xanuunsanaay laakiin sida hadda sheegtay alxamdulilah geerida xaq waaye ilaahay jannadii ha ka waraabiyo daahir meesha uu ku dhintay meesha lagu aasay meesha maaragtay haddii la raaco la fiiriyo yacni nasiibka uu leeyahay waa qof walba arri kara isagoo london nala deganaa nasiib ilaahay baa u geeyay qof walba meeshuu ku dhimanaayo yacni ama oo qabrigiisa uu yahay wuu tagaya waa la hadalnay reerkii ehelkii anigii adeer iyo kulli anigii familkayga kulligeen waa la hadalnay xaaskiisii caruurtii run ahaantii goosk ayaa maaragtay sabtiga sidaa sheegays kolle isbuucaas gudihiisa inuu xanuun kaliya jira u ahaa inuu goos xanuunaya laakiin qadarta wax walba way qoran tahay qof walba waqtigiisuu dhimanayaa daahir cusmaan faarax aniga yacni hadalka xataa waxaa kasbahay inaan gagafo qof bini aadan ah soomaray annagoo xanuunka soomaraynahay oo soomaray aninaan dul taaganahay oon la joogin oon la soconay ee dhibaatadii sida step yahay yacni run ahaantii wallaahi daahir ayga naxdin badnaa ani sababtoo ah saa sheegtay facebook ana xataa ma furin abeenadan dambe iska daaldaaleen laakiin ninka wuxuu ahaa update ah oo wax walba maaragtay ka hadlo oo wanaaga ka hadlo oo midnimada jecel oo wax walba la sheega oo markii ugu horeysay oo aan waagii aan u istaageynay oon rabna xataa inaan sportigan iyo waxaan inay noqdaan hal meel inaan kasoo wada jeesano oo hal aan noqono run ahaantii daahir cusmaan faarax wuxuu ka mid ahaa aniga dambeen sheegay axmanuur adeer iyo bila la jooga nala fadhiya habeenkii raggii 13 qofood ugu horeysay oo isku yimid allah u naxariisay asaga iyo marxuumka soo maraya labadaba way ka mid ahaayeen oona dardargelinayay oona ay ka muuqatay oo ayna yacni si ficil ahaan hadal iyo ficil isugu daray meel walba oo sporti ah oo laba cunugba haba yaraatee xataa ay joogto aysan ka maqnaan jirin dad wax dadka jecel dadka wanaaga jecel dad waxay ahaayeen afgaaban dad ilaah jannada ha ka waraabiyo laba qofoodo waxay ahaayeen sportiga yacni ka baxay ma aqaan lama dhihi karo aniga allah beri waxa dhacaya lama bedeli karo iyo ma ogi laakiin run ahaantii dad aada xanuun kule waa oo dadkii oo dhan ay u wada qireen aada ay umahadsan tahay bile waxaan filayaa isku dhawaanshihiina runtii waxaa la dhihi karaa dhanka soomaaliya dibadda cayaarihiinii waxaad aheedeen maratay la dhihi karo ceysho milix ayay ahaayeen aad ay isugu hor jireen xasuusta waxaan rabaa daahir gacmay inaa ii sheegtay bismillahi raxmaan raxiim ina lilahi waina ilaa raajicuun horta marka hore daahir cusmaan faarax daahir gacmay wuxuu ahaa nin aada iyo aada saaxiibka u ah oo aniga lafsadeyda dadka aada iyo aada
كلوسكو أهين أيان أهين تن إيو صومالي إلا إنتا رونتي تاريقي سبحير هدان كوغود مر مركو عياري جري أنا لصدي الدفوصة يعني وهاي مارك واحد من الشبيه مركو عياري جري مارك طبعاً دو عياري جري واحد العضي عبد المحو أها داهر أنا قال لصدي مركان جونيور كعيارها قبل هذا مركان أنقل أي حرادة من الشبيه إنه أسكول حارسني بمارك تقرون كأولك من الشبيه وما ملكيني مارك أحمد نور إيابا كمي داهي مارك تيدتكي ما ملك نوجري داهر وحوها دتك آد ياد يدي رجلي يعني خاصة أنا جي صاحب كي عبد الرحمن تبعان أمارك تين مارك سقال نوك عياري جري هذا مقالة عثمان إلها سيكو حمد مقالة كندا داهر لابدين آهد يدو صاحب نونا أها مركا وحياه بدنون حتى إكسترا إنو شيء يجري مركا وحد عضي حتى داهر إنو نورعو عارهيق بلد ماركتي وما مشانكو إيارين إنو نلجو نلجفت إنتا صومالو بعير عن لينها مارتي آهد يد ماركتي وحيقو شاكشيكو صاحبتين مدينة ويسي زائد دي ماركتي وحن مركا حتى قرون كل سيرة دام سوق الأدية ده صاحب أهل مركي كوحد من الشيب يا مركان أنا كفيري أو ماركتي ده تهريري أنا أهل مارتي سجى يحاس كيس أو مارتي إذا لفت إذا نون مركو كايو إذا لفت إذا قبر باسكت قبل كياري جرت أهل مركا فيري كلوس يعني أهل إلى إيو أنتو ماركتي ده هذا كده عين مارك دار كوحد من الشيب مركو كتجي كوحد كان يوسي تجي كوحد فعلا تفي هذا وتجي يحير كوحد بتروك هذا وتجي مركا وحو أهل الأدية وفقامن الأدية اللي وجه له واحد على قربه مركو ده قال كي kasoocarnay wadankiyana qurbahan nimid aniga magaalada Jarmalka ayaan deganahay Holland ayuu joogay aad iyo aad aan u xiriiri jirnay mark dhowr jeer meesha ugu imid Holland waxa dhacday daahir in aan labadeena aan sheekaysanay aan isku soo guurnay wadankan Ingiriiska wadankan Ingiriis markaan nimid markii daahir wuxuu naqayay inuu qabto baragtay madam balwadiisa baa sportiska lan yarada xafad inuu macallin u noqdo daar wuxuu ahaa maaragtay nin aniga dhaftadiisa aad iyo af gaaban shaqooyin badan ayaa naga dhaxayso maaragtay kooxdan London Star maaragtay yaraantii maaragtay markii 2099 dhalinyar yar yar iyo waxaan kala wada jirnay teenage maaragtay ku roroon wada jir aniga ku dambayay wada jirnay markaas waxa maaragtay maamulay ahmed ilmi oo taqaan heerka Soomaaliyeed maaragtay shaqooyin ka soo qabtay aya shaqooyin badan aan dhaxmaray ila macallimadiisa xataa maartay aniga isaga meelo badan aan isku raacnay kimid ta Canada ee maaragtay Sweden lafsadeeda maaragtay West Africa wadankan Gambia oo maaragtay dadkii noo gaaminay dadkeena sabana aan horan kugu sheegay Axmed iyo dadkii Allahu naxariis Cabdi Qadir Soomaari maaragtay oo kimid dadkii noo gaaminayeen wada shaqaynaya naga dhaxayso oo macallimada marka intaas ka dugo maahanay maaragtay ciyaaraha daahir waxaan xusuustaa maaragtay nin u soo jeesto baa ay maaragtay sports oo ka gaaray ilaa meel walba oo tago maaragtay aniga nafsadeeda ciyaarahan ee Sweden madama qaybta fartida badaw joog dhowr jir ayaan nafsadeeda aan maaragtay u go'aansaday inuu siiyo maaragtay best coach inuu qaato ila mar best ila waxba waqay qiimeynta macallimiinta maaragtay madama aniga aan ogaa historygiisa iyo si fiican u aqaan mar badan ayaan siiyay maaragtay waxa jira arur oo soo dhalay oo kale oo Ismaeel iyo Cabdi oo kale ah niman aad iyo aad u fiican hata wiilkiisa Cabdi maaragtay oo ka raacay sidiisa iyo dabeecadiisa afgaabnimada iyo laabtinimada dhowr jir aan siinay daar waxaan qaday ciyaar badan inta aan ku dhignay hata markuu ciyaaraha isaga uu ku jiro way ka gidisneyd kooxaha kale uu gidisnaa kooxda London Star koobka kooxda wadankan ugu badan ay ahayd maaragtay koob kelimahan wuxuu qaaday jiray hata maaragtay ciyaartoydiisa adaabta ayaan sii jiray maaragtay macallimada macallinka ugu fiican ayaan aan sii jirnay maanta maaragtay dahir alxamdulillaah waxaan maaragtay aad iyo aad u xumahay maaragtay runtii laba usbuuc ka hor isbuudan ayuu igala soo hadlayay maaragtay oo maaragtay isagoo magaalada Jidda jooga waxaan waan sadal la socotaan maalintii ciidda aniga nafsadeeda abbe ayaa Muqdisho ku dhintay dahir wuxuu ahaay suudan uu joogay iga soo taxsiyay markaa hadaladiisi waxaan aad iyo aad wax xusuustaa wuxuu yiri birito ma qamis ayuu yiri hadla wuxuu yiri birito aan xaramka aan ku dukanaa salaada khutbada insha Allah ta'ala abaha maartay Allahu naxariis meesha saw ku soo duceynaa u dhigi jiray markaa daahir maalmahan dambe afmaantiis maartay markaas toona hadlaa waxyaabo badan oo maark suudan aniga iyo aad safe iyo markaan joogna guriga wana soo hadli jiray facebook aan ku xariiri jiray afmaan ayuu nagu hadli jiray markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay daahir meesha uu nagala soo hadli jiray niyadiisa isagoo jeclaay maaragtay inuu maaragtay Sacuudiga dego u suurto gashay xaramka maka inuu dego waxaan aad iyo aad ugu sii farxay markii geerida horta waa xaq oo maaragtay kullana sidii waqtiga qof walba waqtigeeda bixisa laakiin daahir maadaama aan ka wada naxnay maxayratii Cabdiqaadir annagoo daalkeeda aan ku jirno habeenkii markaan soo dugno habeenkii jifna oo subaxdii ku xigtana oo usagana geeriyooda laakiin daahir waxaan aad iyo aad maadaama aniga xanuun weyn igu haysay maar haddana aan ogahay maaragtay islanimada inay ku jirto inaan maaragtay aan ognahay qof walba waqtigeeda inay bixiso kullana sidii waqtiga waxaan aad iyo aad ugu farxay daahir markii
dhimashadii maaragtay markuu magaalada maka maaragtay xaramka oo janaasiis lagu dukaday isagana uu jeclaa maaragtay meeshaas inuuba degoba maaragtay meel badan uu degi kara maaragtay caruurtiisa riyaad iyo jidiya ay wada degiyeen caruurta u dhala laba wiil iyo laba gabar u dhala marka isaga oo go'aansaday inuu mar walba xaramka ku dukado waa inuu u suurto gashay maaragtay geeradiisa maaragtay in janaasiis lagu dukado xaramka maantana uu naga hoosay waxaan dhihi lahaa maaragtay daahir kitaabkiisa daawadayaal iminka waxaa ku soo dhawaataan qayb ka mid ah dadkii iyo martidii ka qayb gashay aaska iyo ducadii loo sameeyey marxuun cabdiqaadir xuseen bootaan soomaaray oo ka dhacday asbuucii hore ee maalintii jimcaha magaalada london galabta meeshaan waxaan u joognaa allah u naxariisto cabdiqaadir isoomaray duugtiisii cabdiqaadir isoomaray nin aada iyo aada oo taariikhda isboortiska ku leh buu ahaa allah u naxariisto anigu cabdisoomare maxaan isbaranay ilaa lixdan sidaan qiyaasaayo ilaa maalintaas ilaa maantana maxaan ka wada shaqaynaynay horumarinta isboortiska cabdulqaadir xuseen bootaan isoomarey wuxuu ahaa markii ugu dambeysay ee dowladdan lagu kala tegayay agaasimaha waaxda hotel stadium muqdisho oo wasaaradda dhallinyarada isboortiga howlo badan buu soo qabtay halkan kama sheegi karo laakiin wuxuu ahaa nin maskiina oo alla ka cabsada wuu dhintay maanta halkan baanu keennay anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan ka qayb galo maanta duugtiisa anoo ka imid dalka holland si aan duugtiisa uga qayb galo marka waxaan leeyahay warka kuma dheeraanayo allah u naxariisto eheladiisii iyo dhammaan qaraabadiisii iyo dhammaanba haweenta isboortiga soomaaliyeed samir iyo iimaan allaha naga siiyo khabrigiisana allaha u waasiciyo gadaashiisna ilaahay nama fidneeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaa lillaahi waa inaa ilayhi raajicuun yacni maanta waxaan u nimid duugti aan u nimid odaga xanuunkiisiina hadde ma aragtay haddaannahay isboortiska ama ummadda soomaaliyeed qayb kastaba ha ahaatee looma kala harin odaga inuu taariikh leeyahay ama wanaag uu leeyahay waxaa laga garan karaa maanta duugtiisa sida maanta ay u dhacday ay soomaali dadkii dibadaha joogay iyo dadkii gudaha joogay guud ahaanba miday isugu yimaadeen ay taho mid loo kala haray ayna ahayn isoomaray annaga wuxuu noo ahaa odayuu noo ahaa isboortiska isagaa qayb walba hogaamiyaheenna ama wadageenna ahaa guddoomiye sharafeedu noo ahaa mar aan ururka midaynta iyo aanu suubinay wax la midka si loo midoobo isboortiska marka hadda maantana yacni inuu isboortiski uu midoobay ama inuu waxqabad uu leeyahay waxaa laga garan karaa ummadda ama ummadda meesha isugu timid oo dhan guud ahaan nin taageera ah iyo nin cayaartooy ahaa iyo nin maxaan dhilaha urur madaxa oo ah iyo kulli guud ahaan imaashada ay maanta isugu yimaadeen horta taariikhda muujinaysa bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaan dareemaynaa xanuun horta kulli nafsi taaqatul mowt qof walba maarkino maalinteedii ay tegaysaa qabarka adar soomaray wuxuu ahaay oday sportis waxaan ka dareemaynaa nin inta qalqi maanta halkan isugu timid nin wanaagsan inuu ahaay adeer soomaray nin wanaag jecel ka shaqeeya midnimada iyo soomaalida maanta waxaan dareemaynaa magaca soomaali qabiilka uu weynaa yimid oo ah isboortiga qabiil inuusan wax tarin maanta halkan ay ka muuqataa sport meel walba adduunyada looga yimid meel walba ay joogaan dad walba tv-yada ay tageen waxaan leeyahay qabrigiisa allah waasac uga dhiga jannadii firdows allah sahal asalaamu calaykum waxaan leeyahay adeerkay soomaray allaha u naxariisto wuxuuna ka dhintay isboortiska oo dhan meel kasta ay joogaan wuxuuna ahaa nin aada iyo aada u fiican oo dadku isku xiro oo aada iyo aadaana saaxiiboon oo ahayn waxaanan leeyahay ilaahay jana firdus hagiya samar iimaan allaha naga siiyo aanan maaragtay dardaar waxaa iga ah maaragtay qof walba meeshaasaa la geynaa ilkaasaa sugaayo ilaahay ha laga cabsado hana la heshiiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum maanta waxaan isugu nimid allah u naxariisto adeerkeena isoomarey oo ahaa nin qaaliya oo bahdii isboortiga aabbaheedii ahaa marka dhammaan waxaan leenahay allaha samar iimaanka siiyo ummadda soomaaliyeed bahda u k iyo bahda isboortiga asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan maanta meesha iskugu imaanay adeerkeen cabdiqaadir xuseen bootaan isoomarey isoomarey taariikhdiisa wax laga sheekeyn kara maaha laakiin ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigiisa waasac inuu ilaahay uga dhigo jannatul firdowsana ilaahay u geliyo insha allahu tacaala asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan ugu taxsiinayaa dhammaan qoyskii eheladii uu ka geeriyooday saaxiibkeen cabdiqaadir xuseen bootaan soomarey oo ahaa nin sport saciim ah aniga runtii si gooni ayay itaabanaysa taxsiisa maxaa yeelay taariikhdaydii sport ah ninkii si fiican u yaqiina waayo maxaa yeelay kooxda madbacadda maalintan ku biiray hoteelkaas agaasimaha hoteelka ayuu ahaay maaragtay hoteelkaas oon ku xero jirnay dadka aad iyo aad maaragtay nagu ilaali jiray u ahaay maalintan ku biiray ilaa iyo dagaalada ay ka dhacayeen
dawadiyal iminka waxaa qadka telefoonkaasi toos ugu jira isagoo ku sugan wadanka talyaaniga gobolka toscana magaalada firenze dr usmaan maxamed gacal oo loo yaqaan dr usmaan john oo ah gudoomiyaha jaaliyadda toscana oo raba inuu taxsida marxuumiinta cabdiqaadir xuseen bootaan isoo maray iyo daahir gacmeelkan ka dhiibo ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa faaqadaada cayaaraha dottore waxaa inta la fadhiya asxaabtii oo labada marxuun bal taxsidii reer italia noo soo gudbi insha allah bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan si tiyaan yale aan uga tacsiyeynaa baaxda sportiga oo dhan geeridii ku timid allah u naxariiste isoo maray iyo daahir gacme labadaba waxayna noqotay runtii arrin aan kulligiin ka wada naxno waxaana gaar ahaaneed aada ugu faraxsanahay sida ay usoo dhaweeyeen baaxda sportiga oo dhan annagana sidoo kale intii oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada marxuun oo aan ognahay inta ay ka qabteen sportiga qurbad joogta ama ummadda soomaaliyeed oo dhan kulligeenna waana ka wada xunnahay dadkeenii reer toscana oo dhan waa ka wada xun yihiin waana tacsiyeynayaan haddii loo baahan yahay magacyado dhan wada sheegin karaa inta tacsida soo diraysa abdullahi doctore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cabdiqaadir xuseen bootaan marxuunka ilaahay unaxariistay waa shaqsi aada aada isu taqaanaan oo marar badanna annagoo dhan oo isla socono guddoomiyaha maxamed khaliif sayga ruushka dhammaan bahda sportiga aad nagu xasuunteen wadanka talyaaniga magaalada firenze maxaa ka xusuusan kartaa xilliyadii aan idinku imaan jirnay wadankaas wallaahi waxaan ka xusuusan karnaa intii nidaama ee la sameeyey sida bulshada iyo dhallinyarada soomaaliyeed sportigooda kor loogu qaaday qiiraha walaaltinimo ee lagu walaaleysiiyey dhallinyaradii soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed ee jooga magaalada firenze iyo gaar ahaaneed kuwa ingiriiska ee heli la sameynay iyo gruubka nooga yimid switzerland iyo kooxdii nooga timid milano hawshii badan ee laga qabtay runtii iyo intii ka horreysay maalmihii gaar ahaaneed isoo maray oo allah u naxariiste uu ka shaqaynaya barnaamijka iyo qorshaha axmed nuur maxamed xaashi iyo adigaba mataqaanaa intii hawshii iyo barnaamijkii aad ka wada qabateen runtii waa mid aan la wada iloobi karin gaar ahaaneed isoo marayna maba iloobi karna nin odaya maasha allah sharaf leh aad u degan na ka shaqaynaya habka ummadda iyo dadka laisugu xiro marka taas aanu ka hilmaami karayn aada ayaad u mahadsan tahay insha allah doctore waxaan kaa gaarsiinayaa dhammaan baaxda sportiga ee ku kala nool adduweynaha khaasatan wadanka talyaaniga iyo magaalada firenze oo runtii isoo maray aada looga jeclaa waxaa kaloon tacsida ka gaarsiinayna qoyska iyo baaxda sportiga daahir gacmey aada ayaad u mahadsantihin dhammaantiin reer italia axmed nuur waa maqashay waana aragtay dad badanna taxsiya waa direen xilliyadan runtii markay taxsi ay soo gasho baaxda sportiga gacmaha ayaa la isqabsan waana aragnay marka fursadan oo kale sooma wanaagsanayn in laga faa'iido oo dad soomaali ku dhibaalaytaysan oo waxaa jira oo bahdii hore sportiga ahaa oo gacan la qabto aan la iloobin midnimada oo aan ka hadalnay oo noqon doonta legacygii wixii ay ka tageen daahir gacmey iyo isoo marayna meesheeda laga sii wado horta aada iyo aada umahadsan tahay cabdinaasir su-aashaan su-aal horta loo baahan yahay waaye maanta annaga hadda kolley dadka maanta aan yani taxsida aan u dhigana ama aan ka tacsidaynana waxaaway dadkii maxaan dhihaa meesha nala joogay laakiin waxaad moodaa inaan ilowday dadkii wadanka yani iyagana sidoo kaleeta sportska aan wada ahayn oo maxaan dhilahaa oo ku wada dhiban marka waxaan ra'yi qabaa arrintaas iyada ahi yani mid aan tabaabusho intaan u qaadano yani maarat sidii aan hadda maanta qofka markuu u dhinta keliya inaan wax aan u qabanno maaha intuu u nool yahay inaan midaan wax tarno inay noqotaa ilahay idinkiis aan rajaynna waxaana rajaynaynaa hadda maanta kulley usu dhawaasho fiicana meesha socota sportska qurbaha waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan yani sanduuq aan u furo inaan sidii aan maxaan dhihi lahaa wax aan ku aruurin lahayn oo wax ugu qaban lahayn oo inta taag daran oo sportska ahayd oo wadanka jirtay sidii aan wax ugu qaban lahayn inaan maxaan dhihi lahaa hawsheeda midaan galno ilaahay idinkiis ay noqonaysaa taasna waxaan tusaale uga dhigi karaa maanta cabdiqaadir xuseen bootaan geeridii uu halkan ku geeriyooday sidii ummadda soomaaliyeed ama sportska dadka ahi maxaan dhihaa miday uga soo qayb galeen inay noqoto inay dhab inay noqoto haddana maanta sidii caawino ama isku duubni midaysan aan usuubin lahayn
أنا ولي وحرب أنا كواحد لما قعي أور كم مدينة وأضغن محل لا قدومي شرفتك وكأها أنا كواحد لأن ربا يعني ما أردت هدم مدينة صديق أنا ما أنت جاك أهم أنا محل لا وأنا كود كرين أيتها يعني عدي ودي كرتو أنت غير مدينة قصي أنا نقطة هدي تي أضغن دردارن كو وقت جاي أنا نقطة أنا ما أردت اللي هو قرب سيء يعني أو يعني ما أردت أنه كور قبنه ولا لها أيقنا سيدو كليتو اللي بانو محل لها أيقنا محل لها ودن دي بدي سكونه لها دا قاركود وحامل سيه قاركود وحب أين هيسن ودبات تداس إتاقن تهي اسكو دوبني دا سيدان وحقو قبن لهين إن شاء الله تعالى إن أقو قبن الرجيني أوكي أدو ما سنتهي فقد روحك هذا الشيء قيري دي لور سنة كهور أضي نور حسين ومارتي تحشيوين لو سمي هذا وحا نصوغ شيء قيري دا بضن أيا قيري وضي ومارتي ما لديه كرا مركان حقا إفتينك إسبورتيغا وحكو جرا حيلي قبا قبا وحلو بهاي هاي ضدكن هاد معركتي ودأدو دا إيشيوين هاتي قفكوسة طبعا وقتيكي سؤنبو لمانا يا إن تاريخ دي لغسي قورو وحي أي هايين ومعركتي لغسي قاد سيدان أصمييني داهر قعمي يو إسوامري أدير نور حسين سام أصمييني وارون واجتا ورونتي وهايدي دنبي مركي أدير نور حسين وغيري وناي كور إن مربضن وان كاذن لي والسو دياري sida hadda macallintu ku kale waa laga qoray in video yaal iyo xusuusti hore aan la hilmaamin hadii la hilmaamo kuwana la dambeeyeen waa hilmaamay galabtooda si dadkii xusuustooda iyo waxqabadkooda aysan u lumin in wax laga qoro in la sheego in dadkan hadda geeriyooda shalay idaraado runtii dad sumcad sporti oo magac weyn ku loo sharafo ah adiga anaga ma aha anaga sporti aan hadii tiina sporti aan soo ciyaarin waa soo ciyaaray waa soo qabtay waa soo maamul kariim ah waxaa rabaa dadkii ka dambeeyay inaad wax tartaa laftigaaga xitaa oo aad wixii aad soo bartay wixii aad sii gudbiso taasaa laftigaa wax ku tiriiso soomaalinu dadkii waa hal oo waa la midaysan yahay sportigu waa midaysan yahay laakiin maxaa usoo qabatay dadka haddaan laba iskaalsho ama laba booni xataa aad dad ciyaaray xataa dhalinyaro wax ku tarto ee laftigaa taa magacaadu waa soconaya wixii aad bartay haddaad gudbiso eeftigeed magacaadu wuu soconaa hadda kadib boolo ma ciyaar karo aniga dadkii waxaan ku jirnaa aniga hadii xamnuur laga reebo dadkii ku sii xigay oo da'dooda sii gaaraysanaas marka markasta way fiican tahay dad inay soo baxaan oo la qabto runtii aniga daahir hadda shalay waxaan ka xasuustaa hadda weliba oo aad iyo aad waxqabadkiisa aan rabay inaan wax yar ku darsado 41 koob ayuu intuu hadda dibada joogo qaaday macalin daahir wuxuu ahaa ninka soo tababaray shalay meeshuu imaan jiray muuse imaan ayaan u sheegno macalin ninka ciyaartooy ugu fiican ingiriiska oo liyaada raxiin stadin macalinkiisa oo ahay macalin daahir runtii oo aanu hadda maanta ibriin aan u sheegno macalinkiisa soo tababaray soo dhiganaya cobland oo 14 sano jiro macalin soo noqday maanta liverpool wuxuu ciyaaray qaranka ingiriiska oo runtii aan ilaalinkiisa maaragtay waxqabadka marka qofka annaga sportiga ah oo aana dadkeena inay gudbiyaan waxa ay soo barteen inay wax sameeyaan laakiin adigoo wixii intaqaana ku dhimato maaha waa inaa wixii gudbisaa si ayadhow liyiraa ninka sporti waxa usoo qabtayta marka way fiican tahay waxaan dadaalinaa inaan dadkii naga hoosiyey wixii aan ku wareejino dadkii waaweynaa inay wuxuu iska sii wareejiyaan dhalinyarada dad fiican oo dadkii oo kale wax u qaban kara inaan soo saarno oon soo bixino hadii ilaahay insha allah waa mahadsan tahay inta badan qofka hadduu dhinto waxaa jira wax looga tago qoyska iyo dadka asxaabtiisa ah tusaale ahaan waxaa la sameeyaa in ceelal soomaali laga qodo masaajid wax loogu daro masaakiin wax la siiyo marka ma wadaan qorsho adiga oo maanta la dhihi karo waa af hayeenkii waxaa tahay qoyska reer soomaaray ma la dhihi karaa wax qorsho noocaas ah in loo sameeyey maxamed khaliif arrintaas way jirtaa waa la isku soo qaaday waa laga wada hadlay run ahaantii waana anoo ka mid a saa u sheegtay bahda sporti odayaasha ee leeda adeerna uu joogo oo runtii isaga noogu weyn isaga hogaanka noo hay way jirtaa arrintaas insha allah welina hadalkeedi waan wadnaa hadduu ilaah yiraahdana kolley waa fikir iyo talo iyo maaragta aanu ka fikirnay in wax akhiro qofku wax u taraaya inaan macnaha insha allah aan u sameyno marxuumiinta naga baxday oo aada noogu qaali ahay hadduu ilaah yiraahdana kolley dee weli wax aan dhammaanin macnaha hadda ma haboon laakiin arrin jirta waay insha allah markay dhammaatana waa laga soo maaragtay waa lagu soo wargelin doonaa ama waad ogaan doontaa sidoo kale inteenan afarteenna ama maanta hadda inta imaanay oon macnaha nasiibka u yeelana inaan macnaha tacsidaan iyo waxaan sheegno waxaan u sheegayaa walaalaheenna kulli gaar ahaan inta london la joogto iyo dhammaan bahween sportiga oo dhan in aan ayaga ka wakiilnahay oo aan si wanaagsan iyo walaaltinimo jirta ay tahay hadday iyaga maanta iyaga inta noo joogaan hadda annaga hadda iyagu joogna aan wax isku wada mid nahay hadda wixii ka dambeeyana hadduu ilaah yaraa inaan hal mid aan ahaano sidii ay jeclaayeen marxuumiinta haddii aan iyaga jecelnahay
السلام عليكم. هذا أمه سنتهاي بلا وح كده واجي شيء مركي هوري أن كويدي داهر قعمي وحها ريوكي وهذا كان يودجنا وقت بدن ودجنا وحيا لبدن وقت قبتي لكن إلهي أمريكي شو حقوري مقالة بركيسان مكة أسبوع اللي صار ده في سبتدي مكة كجيريودي جنازة حرم كلوجو تكذي إسلام ما ندي ماشاء الله وآسي لكن وح ندريم يا سوشيال ميديا سيدا تويتر كفيسبوك إيميل وح ندريم يا إن رنتي دتك أيوة أرك أيوم ملايين إن أولندن هو جريو ذي وآسك شحتك قب قرن حنون كلا قبتي أنت اسمع حكي أنا إسلام هذا هرت رنتي ظهر معركة ويجست أريد أن دد أيوم ملايين معركة حنون بدن أوهاي معايا لي أقونتي ودوجيني وحقبت كيس دوها مركة جريدنا سدوقتها قف كمركة قفات خان أي تاي ودي أنت وياك عجسي حنون بدن تاي معركة هذا إكزامبل مركة هذا ظهر هذا مركان هذا عبد القادر أنسو أندوين عبد القادر ومع المهندن يوم أبتين كحنون صنع أجد وقليتا إسبتال كان وتجيني معركة نفس الدين معركة ولو محمد صايف كي محمد خليفة مسؤول نقاها واللي بحثه وباجي سفر كي مسؤول إنه يمر محمد كلف سديس حنون كوسيس إذا ظهر عبد القادر الحمد لله نصيب هناك وابكسو وذا جارني وأوني مدينة مريلا إمارتة لكن مدة أنا وكلام صاحب كده هرو كلام إمارتة سكذيس كنو تمت ومد أنا قاعد ينوع إنه جسوي مردد ويني يقفل بوم مقشر إلى هذا إمارتة كومنت جميع له وبسات جد فيسبوك جد إمارتة تويتر جد إمارتة نباتي إنه يسوي تعسينين محيلي ما دام إسكو كين يقينين هذا نه إمارتة وحوي وجري حنون بدل إمارتة سكذيس إمارتة ولنت إنك يؤمن أجد له يقين مركا الحمد لله لكن لما شدي ما دام حقيقتها غفر وقت كذا أي قاضي نيس لما تين ماركتي ظاهر إيه ماركتي أدر مار هذا قادر مار لبني إنه ما دافع من عين ولي أنا قبل صونا أهان سكحف لندن سكحف ده إنه مارت عفوا ده وده فلسي جرنا بني ما نقول شيء كذا جرنا أو هلا بده غف كلية مارك عند سبورتس كأنه ماركتي إنه وقف قام من أي هاي الماركت وهاي بدن أنا لقبته ما لبدن هذا النوع نفس الدوحة حتى أهور وحيبنا ديرين سبورتس كلية ما وحيبنا ديرين إني ظاهر إيه عبد القادر عن أدر وقت إنا ديرين لك هنا أنا ina dheer inay afrika ciyaaraha bariga bartamaha ba ciyaaraha maartay sareebka qaramada afrika oo kale ee tigid iskood u goostaan oo maartay qofna ay caawinayno jeebkooda ka bashaan hiriirka ay saawinay inta tagaan ay ka soo ay soo fiirsan ay ka soo laabtaan inoo ga sheekeyaan marka insha Allah taala bedelkooda anaga maartay kulan ma buuxi karaan laakiin waxa dhilla maartay dad aad iyo aad nooga baxay waay maartay dhamaantii waxa dhilla maartay dhahir iyo yaad Cabdi Qadir maartay dhamaantii saqriiman maartay la naga siiyo gadaashoon ilaahna ma fidnay dhamaantii in Allah naga dhigo wadiga jannada ku ku kulma Allah naga آمين. هذا يا دوما سنتهاي بلا مطبعه محمد قليف أحمد نور محمد حاج سيجر روشكا عبد القادر محمد فارح برق داود يالبل إمنك نلا داود قيب كميدة دعادي يو آسكي يو دكي كسو قيب قلي آسكي سومري أو كان حي مقالة لندن معنا نجمع هذا الذي كسو جيدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كل نفس ذائقة الموت إن ماشي الله وذا سعود وماشي هدا عن هذا عبد القادر دقني إلهه ونحرس تمال خير قبتنا الله مرسيه وحن مجا عيجا مجا عقدي مرجع أوضياشة مانشستر وقدميها وياها الشريف عمر محمد حسين زينو وهذا مجا حنون صن حواير حنون أوجيس لسه بسفر لسه قلي واي مجا محنكور هذا دمان كلابس كا أو عيارها مانشستر وحن تعسي ودرينا qoyskii ehelada uu ka tagay nin ehel badan buu ahaa maxay ahaayeen sportiga oo dhan ehelkiisa ahaayeen aniga taariikhdiisa hadda mar rabaa inaan ku noqdo maxay ahaayeen waqtigan ii saamixin laano dad badan baa iga dambeeyay taariikhdiisa la kowaa la sheegay wax qarsoomayna maaha ilaaha uu naxariisto meel khair qabta allah marsiyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un qofal buu dhimanaysa adeer Soomaali Cabdi Qadir ilaahay uu naxariisto jannada ilaahay geey wax badan wanaag ayuu ka shaqeeyay wanaagisana insha Allah ilaahay jannada ugu bedelo anigoo ku hadlaya magaca jaalida magaalada Manchester dhamaan wakiilka ah dadkii magaalada jiray inay wada yimaadeen jacayl laakiin danta ay u saamixay weysay waxaan taasi ugu gudbinayaa ahalkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo sportigi in qof kasta oo taqaanay adeer Cabdi Qadir ilaahay uu naxariisto samri iman ilaahay ka siiyo jannada ilaahay ka waraybo salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحنا هلكن تعسي ودرينا هلكن وحنا تعسي ودرينا عيسي عبد القادر السومري أو أوضي الصوماليات أو سبورتس كهاي رنتي يعني إلى مدى أقيني يعني قبل كجبوض وسان وعيار جري وحا أد نوسو لوين جري وحن بتقانا سفي عن هذا وحا قرن كرتا إنه أهل غيري
waxa dadka soo qayb galay markaa waxaan leenaa ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo dhamaantiin waxaan leenaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa warsame cumar cabdule waxaan u tacsiideynaa marxuumka cabduqaadir xuseen bootaan adeer isoomari allah u naxariisto wixii la dhihi lahaa waa la dhahay maanta waxaa noo harsan oo keliya inaan u duceyno marxuumka allah u naxariisto ina lilahi waina ilaahi raajicuun assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillahi raxmaan raxiim ina lilahi waina ilaahi raajicuun anigoo ah cabduqaadir yuusuf bob waxaan marxuumkan cabduqaadir isoomari oo samigeyga ah oo ah bahda macnaa isboortigana caan ku ahaa waxaan leeyahay ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo qabrigiisna ilaaha u waasiciyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waxaan lidhahaa cabdinuur xuseen faarax waxaan rabaa inaan u tacsiyo cabdulqaadir soomarey oo ahaa ninaan ilmo adeernahay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barahayaa qabriga inuu waasiciyo inuu u dambi dhaafo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo waxaan uga baraya ilahay samar imaa ilahay inuu ka siiyo sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo bahda sportiska university tv cabdixafiid dadkao dhan taageerada gacantana siiyeen aad iyo aad ayaan ugu mahadelinaynaa waxaan leenaa jasaaka llaha khayr ninkaasna waa naga wada dhintay aan wada ducayno annagu ehelkii baan nahay cid allaaleh ciddii wax ku leh cabdulqaadir insha allah annagana laga soo xiriireen waxaan ka codsanaa dadka in iska cafiya hadii ilah yirahda waa mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh daawadayaal iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan caasimada waddanka soomaaliya magaalada muqdisho legend maxamed axmed colow oo loo yaqaano xaaji colow sportiga soomaaliya waa soo cayaaray waa soo maamulay waqti badan waa kusoo jiray waxayna aada isu yaqaanaan labada marxuun daahir gacme iyo isoomarey ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaaji colow waalaykum assalaam soola waa kaga mahadcelinaya adigiyo mataqaanaa shaqaalaha farsama yaqaanada iyo dhammaan iyo inta wala jirtay cv waa mahadcelinaya waxaana ka tacsiinayaa labada mar awalan cabdiqaadir xuseen bootaan isoomarey oo yani ahaa nin halii sporti ahaa oo muddo dheer oo yani fog soomaali sportiga soomaaliya maamulkii mataqaana iyo mas-uuliyad kasoo qabtay iyo macalinka weyn allah unaxariista cusmaan faarax daar gacme oo sidana ah yani asan sidaskalata ah nin weyna khabiir ah xagga dhinaca mataqaana kubadda cagta ahaana yani runtii hayay ku dadaala mataqaana inuu dhowr ciyaartii soo saaro ayaan ka tacsiinaya xaaji calow aada umahadsan tahay kulley waxaan filayaa labada marxuumba inaad si fiican u taqaanid waxaan rabaa inaan ka weydiiyo ugu horeen maxaa ka xasuusataa waagiini isoomarey iyo markii dambe daahir oo uu soo galay sportiga haddaan ku hormaray cabdiqaadir xuseen bootaan isoomarey waxaan umaleynaya kulleyba ninkaas waa annaga waa naganaga taariikh fog dheer leeyahay ninkaa wuxuu kamid ahay dadka sportiga mataqaana waxaa jira dad yar dhalinyaro inimo ku galo oo la yidhaha yani mataqaana ku kora ayagoo yaryar sida mataqaanaa asaga cabdiqaadir xuseen bootaan haddii aan la kuuran yahay khaliif xasan mataqaanaa elman xasan jaamac yani rag shakhsiyaad waxaa jira mataqaanaa ninka lada orafey kabiro shakhsiyaadkaas waxay ahayn shakhsiyaad mataqaana la kulmay chanes mataqaana inay ku barbaaraan sportiga soomaaliya maqsantahay garoomada iyo mataqaana mas-uuliyadeeda marka cabdiqaadir xuseen haddaa usoo laabto wuxuu ahaa nin ilaa waqtiga xilligii barsamaadkii kontameyadii konton iyo afartii ilaa iyo mataqaanaa ka hor waagii talyaaniga weli aan isticmaalka aan ku jirnay raggii la shaqeeyay ayuu kamid ahaa ninka u wakiilka u ah coni comitata olympica italiana mataqaanaa u ahaa wakiilka u ah shawli raggii uu mataqaanaa kula wareega oo stadium mataqaanaa banaadir ama stadium hadda la yidhaha mataqaanaa con marka aan ku darsay cabdiqaadir marka cabdiqaadir ilaa xilligii hadda maanta aan joogno wuxuu kusoo gaaray asoo mas-uul ah madax uu ka noqday mataqaana xiriiro badan mas-uul uu ka noqday wasaaraddii markii laga sameeyey dalka soomaaliya wasaarahaan wasaarada sporta loo magacaabo bacdi kacaankiina wuxuu ahaa ragga mas-uuliyiinta agaasimiyaasha iyo mataqaanaa waxyaa haystay wuxuu kamid garoomaduu ku jiray wuxuu kamid hoteelka agaasinka ahaa haddii aan la kuuranaya qalabka sportiga iyo mas-uulka ah waa u raggii soo gaaray profesor maxamuud iyo cabdille foodley iyo axmed ciid iyo haddii alakur axmashel iyo raggii mataqaanaa iyo wiish iyo haddii aan la kuuranaya adig haddi iyo raggii lasoo shaqeeyay aniga raggaas ayay ahayn sportiga soomaaliya mataqaana bacweyn kule ayuu kamid yahay isagana wuxuu ahaa nin aad iyo aad mataqaanaa insaan ah oo agtiisa iyadiisa laga nabadgalo marka waxaan leeyay ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun allahu naxariista cabdiqaadir xuseen bootaan waa fogtahay mar dhan insha allahu tacaala si gaar haddii aan ihaaho ayaan uga warrami doonaa daahir cusmaan faarax daar gacme isaga wuxuu ahaa dadkii naadiga mulshidii ku biiray oo ciyaartaydii mataqaanaa naadiga mulshidii muqdisho yani ciyaaryahan wanaagsan oo weerarka ciyaara ayuu ahaa markii dambena daali wa dadki yararka dhalinyarada soo baxay ilaa mataqaanaa bacda todobaatan iyo sideetanyo raggi soo galo ahaa haddii asna ciyaaryahan wanaagsan oo taariikhda ayuu ku ah kadib wabulkiina wuxuu ahaa dalkii usoo wareega u ah mataqaana dalalkan yurub iyo mataqaana dalin kuuran yahay mataqaana ka sameeyey kooxa badan iyo mataqaana sharaf iyo magaca kulahaa
أني وعشوق كين دبي الله عارف سال لوقت اللي سجل كي أسوي جبوتي كان كوح أسوي سومري يا مشيل يا دارك ولد بلا رزاقة نشأ سمت أنا كأركي كده من هذا إذا أنا كلا سعودي تلبسك في الحقبة بيسا قبل أن جد أولمبيك الصومالية عبد القادر حسين بوتا وعوس ديردين وعانيك النظر وكيل أه جد أولمبيك الصومالية وكيل واحد ذلك يوم متقنا وكيلك ومتقنا رماس وكل كاره يلا آه وحدون وين متقنا ينبر الصومالي أولمبيك ميكي أه aad ay aad u mahadsan tahay dhamaan waxaan filayaa adduunaha inay ka maqlayaan isla markaana sawirkaaga ay arkayaan insha Allah waxaan ka gaarsiinaynaa qoyska iyo bahda sportiga adduunaha ku nool xajicada aad ay u mahadsan tahay aan jecelahay hal yar inaan iraaho waxaan leeyahay kale waxa ma kan tii qoladeen tiiga ay aan yahay tii aadiga mid ka dhawaal iyo taabtaada aad iyo aad u mahadsan tii sida ka kala tan rajeyn yar qalla afal baqti manta taariikhul sport Soomaali ninka aan qadiin lama uusan ahayn shaqsi wuxuu ahaa u go'a kaliya sport Soomaaliya marka sportiga Soomaaliya waxa noo ah ehel noo ah noo yaan dad wali jira annaga ma taqaana oo Soomaalinimo iyo ma taqaana iyo ma taqaana iyo aqoon macrifad taas oo ayaan hay idiga noo tuma sentin umada Soomaaliya ma taqaana oo sportana oo ka caasiyeenaya gaar ahaan ragii aan la soo halgan si aan u kala tagno si gaar ah ee ka caasiyeenaya ee gaar gacan inta ka hadlayna aniga mulshid iyo inta la taqaana saxaabis noo oo ka caasiyeenaya umada Soomaaliya waxaan leeyahay naxariis dana la ma taqaana ka waraabiya dadas marxuun wa alaykum assalaam ma sha Allah aad ayuu maasiinahay kaasi wuxuu ahaa daawadiyaal xaji culo oo qadka telefoonka taxsi ka soo diray isaga ku sugan magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya Axmed Nuur maxaa ku soo gabagabeynaya barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynayaa anaga horta maanta hadii aan nahay bahay sport maanta taxsi tiraaya leh oo laba qaybood oo laba buru sector rag haliyay maxaan ilaahay ay ku geeriyodeen halkan iyo London iyo maxaan ilaahay Makkah mukarrama ee ku geeriyooday laba haliyay sports odageenni iyo ninkii asagana macallinka ama dhalinyarada waxa uu ahaayo maxaan dhilahaa sportska marka waxaan rajaynayaa waa aragtan hadda adduunkan meesha inta la soo jiro maanta daahir annaga yacni geeridiisa geerida noogu naxdin badan ayay tahay sababtoo ah waxa waa mid aan xanuun iyo waxba midkoodna aan ku tirneyn weyn marka waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay walaalayaalow sidii ma aragtay fiicnayd ee maanta looga qayb galay ama tacsida daahir looga qayb qaadanayo ama tii Cabdiqaadir Xuseen Bootaani Soomaari looga qayb qaadanay oo aan isugu nimid hadii aan nahay baa sports waxaan ku kasabnay ummad aan sports ahayn oo fara badan baan ku kasabnay waxaan rajaynayaa hadii aan sunniyad samayno hadii aan daacad u soo ahanno hadii aan midowno hadii aan waxa xaqa ah oo waxa khaladka ah ama dulanka aan mid aan iska dhaafle ay noqoto inkastoo yani ma aragta bahda sports ka mar walba tahay yani maanta markii dhibaato ay dhacdana midnimadooda taasi ay tahay markii maxaan ilaahay geeri iyo wax ay dhacdana maanta inta la yimaado la usul dhunkanayo garbaha isqabsanayo waxaan rajaynayaa yani dhunkashada ilaahay inuu ka dhiga mid dhaba waxaan ilaahay ka rajaynayaa midnimada mid jirta inay noqoto odoga awalba midnimu raadin jiraa midnimo haduu raadin jiray aniga dadka midnimada la wadan ahaa aniga iyo dad asxaab fara badan oo maxaan dhilahaa oo waddankan joogto marka waxaan rajaynaynaa midnimadii annaga sidii aan u taaganahay haddii midnimadii yacni ma aragtay maanta hadda guddiga loo saaray ama waxa loo qabanay leeyahay yacni ma aragtay ay ummadda ay isugu imaanaysana waxaan rajaynayaa in la isugu yimaado oo la midoobo marka aanu midowno waxaan noqonaynaa cudud aanan jabi karin laakiin markii annaga aan kala qaybsanahay mid walba meel inta lagu helo asaas la isaga jabinaya marka waxaan ilaahay ka baryayaa in midnimada lagu dhawaaqay odaga waa wadi jiray haddii ay dhab idin ka tahay inaan midnimadii wadno oo midnimadii mid la ogaada ay noqoto haddayna dhab idinka ahayna afka ay idinka tahayna ogow aakhira mid idin su'aalay inay noqon doonto wabillaahi towfiiq ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tubta toosana mariya asalaamu calaykum aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa axmed nuur maxamed xaashi seegar ruushka oo ka qayb galay marti sharafta kasoo qayb gashay tacsida labada marxuun cabdiqaadir xuseen bootaani soomaari iyo daahir gacmey aniga ku hadlaya magaca university tv dhammaan wariyaasha noo kala jooga adduweynaha waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyska soomaari iyo daahir gacmey jannadii firdowsa ilaahay inuu ka waraabiyo marka intaanan ka bixin barnaamijka waxaan idin tusayaa clip video ah dadkii ka qayb galay aaskii soomaari iyo ducadii loo sameeyey iyo xusuusta labada marxuun xilligii ay ku jireen sportiga soomaaliya barnaamijka waxaa soo qoray cabdiqaadir maxamed faarax برق وحا أسوصارك أها جبريل محمد جبريل كاميرا مانك إيدتينك وعبدالقاني محمود باع أنيقا يو أصحابته انت هو لكم دون واحد انك تقيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إسو مري وحو أها ننقران أنا ونا وحان أصمين آس قران سيدة عدار كيسان الله ونا حرستان لين هاي إهل إيا قرابة دي وكا جيريو دين السامري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت هالك وحان جوغنا قبرقي
أصحاب الغدوغة إلى نيرد السحابة دينها إسومري عبد القادر حسين بوطان إسومري لويقان عيارها قابشنا أنا معلق قرن كان أرسد وتي ساسا قطع سيانة أمان سمر إيمان الله نكسي إنا لله وإنا إليه راجعون أذر إسومري ننقرن أهاي runtii tacsiya u diraa ehelkii qaraabadii oo ka geeriyooday especially maalintii oo isbitaalka galahaar ataaka ku soo booday koomada oo galay iyo ilaa uu ka dhinto ninkii garabka u noqday waa maxamed khaliif ilaahay waxan kaaga bari ilow naxariisti jannadigana ilaahay ku siiyo oo ilaahay ku siiyo waxaada filinayna iyo qeyraada filinayna khaliif ceebta soomaaliyo dhanaad asturtay ilaahay ceebtaada ha asturo aakhiriyay adduunyo abduqaadir horta ilaahay qabrigiisa waa saxlaa oo dhigo abduqaadir anigu waxaan aqaanaa waxaan isbaranay konton iyo shantii kun sagaal boqol iyo konton iyo shantii iskuulna waan ahayn iskuul layidhaha iskool gaadar masaay nin wuxuu iska aadnaa iska ahaad saad ku aragteenba iska afgaaban xataa yaraantiisi waa isku afgaabnaa kabacdi wuxuu ku biiray koox la yidhaha continental oo talyaani abbasidka isaga guuleed oo shirkadda soomaaliya gudoomiye ka ahaa taqaaniin ina xaaji bashiir way badnaayeen rag badan ba ahaayeen oo markaas koox fiican noqdeen oo baasidka kabacdi calaa kulli xaal meeshaan adigu ku kala tagnay kabacdina wuxuu ku biiray wasaaradda isboortiga halkaasuu ka gaaray ilaa agaasimo guud marka cabduqaadir allah unaxariisto sabar iimaan allah siiyo kulligeenna sabar iimaan allah naga siiyo sidaad wada jeedaan maanta waxaa halkan ugu nimid tacsiyadi aaskii cabduqaadir xuseen bootaan isoo maray oo maalinkii talaadada ku geeriyooday maanta waa lasoo aasay halkaana waxaa isugu yimid inta badan dadkii maxaa isboortiga oo ka kala yimid meelo kala duwan oo waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba oo ilaahay dhalinyar aan uga jeeday ka timid canada iyo meelo kale oo fara badan waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto qabrigiisana ha usoo waasiciyo anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha guddiga olombikada iyo guddiga olombikada dhammaantiisi xiriirada waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ahalkii qaraabada uu ka geeriyooday iyo maxaa la yidhaahdaa ummadda soomaaliyeed guud ahaanba nin wuxuu ahaa sportiga soomaaliyeed waqti badan kusoo dhex jiray waxyaaba fara badanna usoo qabtay qofku markuu sportiga yahayna ilaa iyo markuu yaray cayaartiisa kala imaan hadduu weynaaday isagoo weyn iyuu markasta wuxuu ku dhex jiray sportiga addeer ilaa iyo markuu ugu dambeysay oo intuu caafimaadka qaba ayuu ka shaqaynayay sportiga aad uga shaqaynayay marka waxaan leenahay inuu ilaahay qabrigiisana u waasiciyo jannaday ka waraabiyo ahalkiisa iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedna inuu samar iyo iimaan ka siiyo runtii maanta waxaa naga geeriyooday nin odaya oo weyn ilaaha weyn oo sportiya oo rugcadaa ah runtii cabdulqaadir isoo maray taariikhdiisii halkan magu soo koobi karo laakiin waxay saaxiib ahaayeen abtigay allah u naxariisteyo asigana laba bil ka hor geeriyooday cabdulaahi cusmaan kabiiro runtii ma nairobi mar aan wada tagno iiga sheekeeyey markaasa waxaan ku iri abti waxaa fiican in taariikhda ahays in lagaa duubo markaas markaa soo laabatan isugu imaanaynaa soo laabashadiisiina waxay igu noqotay isagoo sakaraada oo isbitaalka jooga oo koomo ku jira iyo maanta oo la aasay cabdulqaadir marxuumka shalay wuu nala joogay maantana godkii aan ku soo aasnay dhammaanteenna meeshasaan u wada socnaa waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo dhammaan inta ehelka ah ee isboortiga ah iyo dadka kaleba ayagana macnaha waxaan leeyahay samir iyo iimaan gidigan ilaahay ha naga wada siiyo innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan ka xasuustaa inuu ahaa qof afgaaman oo qof bini'aadan intuu bini'aadan yahay waxaan halkan tacsi rabaa inaan uga diro ummadda soomaaliyeed oo dhan intii taqaano iyo intii isboortiga aheed oo dhan inaan tacsi halkan uga diro bahaweynta soomaaliyeed isboortiga meel kasta ay kala joogaan hadda waxaan naga baxay aabihii isboortiga naga baxay waxaan leenahay ilaahay allah ka dhigo jannatul fardows allah ugu bishaareeyo qabrigiisana allah u waasiciyo marti la jecel yahayna allah ka dhigo waan u duceynaynaa idinkana waxaan idinka baryaynaa fadlan inaad u soo wada ducaysaan soomaaliya meel kasta ay kala joogaan qaas ahaan qaybta isboortiga innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun halkan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan bahweynta isboortiga waxaa geeri naga geeriyooday adeerkeen cabduqaadir isumarey ilaahay naxariistii janno allaha siiyo
waxaan iga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciyaartooyda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwii dambaba, in layska cafiyo oo la yiraa cafi iyo masaamax. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaa naga baxay shaqsi bulshada sportiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda UK, qiimo badan kule shaqsi maaragtay jeclaa midnimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay isku duubnida bahdan. Waxaanan jeclahay maaragtay maanta muu malaynaya booskiisii qof buuxin karo inuu jiro, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dardaarankiisii uu ku dardaarmi jiray had iyo goor. Haddaan rabno inaan wax kala harno adeer Soomaaliye, inaan dardaarankiisii fulino, inaan maaragtay xusuusanno ku xusuusanno inaan dardaarankiisii fulino. Marka waxaan lanaa Ilaahay naxariista jannada siiyo, intii uu ka geeriyoodana Soomaaliye maan Allah ka siiyo. Maanta meeshaan waxaan u joognaa tacsi waalidkeenni ah, qaar walaalkoodi ah, qaar shaqo kasoo dhex martay, dhammaantood waxaan Ilaahay ugu baryaa dhammaantiin idinka codsanayaa. Cabdiqaadir Xuseen Bootaan oo reerkiisii oo dhan halkaan noo wada fadhiyo, run ahaantii tacsiida maanta waxaa kasoo qayb galay waddankan dhan oo UK ayaan dhihi karaa. Manchester baa laga yimid, Leicester laga yimid, xataa Hollanda laga yimid, Birmingham laga yimid, Canada laga yimid. Marka reerkan waa reerkii reer Xuseen Bootaan, reerkaana waa reerkii Xuseen Bootaan. Bahdan aa ujeediin xaaskii Xuseen, Cabdiqaadir Xuseen Bootaan, ilmaha u dhashay waa gabadhaas Safiyo. Dhammaantiina marka waakaas insha Allah hore ma arkin. Marka waxaan rabaa inaan tacsiida maanta aan ku talagalnay inaan walaalkeenna ku soo aasno. Maanta aragteen qabrigiisa, macnaha qof kasta waxaa cadeynayo inuu ahlu janna yahay dadka ka soo qayb galay. Qof kastana wuxuu leeyahay nin afgaaban buu ahaa. Shan qof oo Islaam hadday dhahaan, ninkaas nin fiican buu ahaa. Nabigu wuxuu yiri jannadu galayaa. Marka dhammaanteenni iyo inta qaar naga tageen maanta, intoodii waxay dhaheen nin afgaaban buu ahaa, nin afkiisa ammaan laga helo ahaa. Markaati aana ka wada nahay dhammaanteen uu naga dhintay naxariista janna Allaha siiyo, qabrigiisi waasac Allaha uga dhigo, su-aasha qiyaama Ilaaha gudbiyo, annagana gadaashiisii Ilaahayna ma fidneeyo. Dardaaran badan oo noogu tegey khudbadihiisi markaad dhegaysan jirteen, markasta wuxuu dhihi jiray hala walaalo hala midoo. Marka maanta waxaan idinku codsanayaa dhammaantiina sidaa u dhantihiin, UK waxaan umalaynaa qof naga maqan maleh, waxaan isku haysanna ma jiraan. Niman yahow ha iscafino walaalayaalo, niman ninkaas odaga oo maanta naga hooseeyo dardaarankiisa aan qaadanno. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wax kale ma isku imaan tacsiyaan maaragtay maanay cidda Samar iimaan Allaha ka siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan qoyska Cabdiqaadir Xuseen Bootaan, qoyskii kale oo iyaguna waxba aan ka yareysanin, sabir iimaan Allah naga wada siiyo, waa naga wada dhintay. Anigu kolleyba Xuseen Diri iyo Adaame iyo taariikhdaas waa ka dambeeya xoogaa, laakiin wax saas u badanna maahan. Markii iigu horreysay laygu magacaabay kooxda qaranka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir photographist ah oo professional ah, dhowr waddan baan isku raacnay, Zanzibar ka mid tahay, tii dambe Soomaaliya lagu qabtay, tii saddexaad 1987 waxaa lagu qabtay waddan la yiraahdo Malawi, waa israacnay. Runtii sawiro badan qaarkood oon Facebook soo geliyo ma ogidin qofkii sawiray, qofna umaan sheegin. Sawirada qaarkood aragtaan isaga laftiisa ayaa sawiray, gacantiisa ku sawiray. Marka kolleyba annaka odaygeennay buu ahaa, oday sporti baa ayaan, annakana bah sporti baan nahay, bah qabiil ma nihin, shaqaan kulleyna ma laha. Odayaasheenna intii ka horreysay dhimatayna kolleyba Ilaahay ha u naxariisto, isaga maanta ugu dambeeya oo maanta aan soo aasnay ramadaantan dhexdeeda, koob ramadaana aan ku qabannay xaafadda Sydenham, South West London. Ramadaanta haddana soo dhaaftay, waa maalmaha ka dambeysa umalaynaya. Isagaa noo furay, isagaan xaggaa noogu yimid oo nagala qayb galay, nasiib darro. Laakiin
لما يصير ك سدو أفرج وحنش عليه إنه كقريب قاله إن حرتان ك لكن واحد نصدي واكيس بتال كشري إن وقت يجيب أنا دم ماضي سيادة ليش لي لوض لها إن ما أنت واحد أنفع يا كليا إن لو دعيو دعاء صباح وترزا إن أنت بنانك كتمت والله صعدا كان ذا قاربا كي مدو شوغا غير هولندا شوغان إن قبل هذا UK قاربا دم باكي مد مقالة لندن لفتي ده قبل حبما كم يرستو قلبا ميل بكي مادين إن وحنكو كلنا هنا كنتي مانتا أبهن ولكن أذيركين سك الصبا لنعك سوا نوي هاي إن مانتا أن أصني إلهي وحنو قبريا إنه قبر جيز إلهي واسعيو جنة الفردوس إن إلهي كورابيو أنك أنا يقويس كوكوغان إنا لله وإنا إليه راجعون أبهن عبد القادر حسين بوتان سومري رنتي وحما تريس إن المانتا دان لغشيكي لكن سيدي زادك بدن وإي شيكين وحارون إنا ندعينو وقفل بفاتح هذا أمره سيداس أي وفي عن مانتا قبري وكجرة سواشي سن الله وفضي كل جينا قداشيس إلهي نمفيد لايو وحكي لي الله وحواي قويسك لابا قويس آميشان جوكتو قويسكي قبلي ونحضي شكري صفيو إيو قويسكي كالولا نشونا هل كاني فديان وحاك لو جو قويسكي كالا و انتان لأك إي إن بحضي مركا أبغاد السوبري لابا قويس وكرنتي أصاب نصيب له لابا دي قويس نهدي أود الدعيان إلهي كتابك سبيدك الله كسيو جنة دين الله كوراف شو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا إله وإنا إله راجعون أرت وحي هذا اللي الشيء قلها ماشان ولا غير الشيء لكن مدك لي أن ربنا إن المرور بإذن حسوس إنه وحي تاعي هذا حسوستان ولكن عبد القادر مال الله ماشي أوتقو كلمة بكرة واجنجر وحول جري تضبط تنجر بانهاي سدي تنجر بانهاي وحنا مر بول بجعلان لها انت لما انا اركو سبورتيكا دالكو او مال في عن مرايو ارر سبورتيكا اما بعد سبورتيكا او مال في عن مرايو اسودا هايستو مركو واللغة وذا دواجي مر بول بنا مشي كرنو عبد القادر تاريخ دا مركي لغة شاكي داتكي قصو شاكي وايا غانا كنت ميديا لغة شاكينا واسلا سفرني واسو ارغني وحا آد اي آد هاد دريم آد وقبانا وحيتا داتكا نيروبي جوغو لابنين او سفعان مر والبنا عندها كوه انجري وحكم إذا عمبر وحكم إذا الانتورينا باسكوالي مركو وحيا هايين مركو يمادو حليجري باسكوالي مركو وحكو الدليلة مدى يجرين ولالكي مدى يجرين هبل مدى يجرين هبل وحليجري ورباسكوالي يا عمبر مركو وحا إذين دليلة تا نوال بو نيدي سوا إنو قليا قف كان وحبا كمان مغنين لكن مر والبو حرائد انجري مدن ماذا سبورتيكا سيو حولو قبل الله walaalayaal wax kale uma iimaanin maanta waa arkayseen geeridi dugti waa arkayse si looga soo qayb galay intaana waxa ina tusaysaa inuu ahaa nin aad u fiican nin mar walba dadaal jiray inuu wax qabtaa wa ma sintin dadkina meelaha fofka yimid dadka baad sportiga gaar ahaan reerka waxaan soo jeedinaya hal duca kaliya idin karbna waxay tahay gabadha miskiinta oo hadda ma taqaan taleefka mar dhaw ku hadlays wiilkeed oo hadlaysay in ilaahay inuu u soo fududeeyo safarkiisa inuu asagna reerkiisa iyo eheladiisa u yimaada qaraabiisana u yimaada in loo duceeyo gabadhaas miskiinta waana maadsantay walaalkeen ku wareejinaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un runtii waa geeri naxdin leh inkastoo ay tahay jid la wada marayna wada sugaaya marka hore waxaan rabaa inaan tacsiidiyo qoyskii uu ka tagay Cabdiqaadir Xuseen Bootan Soomaali ilaahay ka samarsiiyo isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo kadibna waxaan rabaa inaan uga tacsiidiyo baad sportiga runtii aan wada ogsoonahay inuu yahay kaalin mugle uu uga jiray sportiga runtii na saaxiib gaar aan sportiga ku ahayn runtii markii laga hadlo barnaamijkan midnimada wax badan uu ka hadlay ku taamay shakhsiyan runtii markii ugu dambeysay oo ay badato in kooxba meel ay wax ku qabato arintaas wax badan uu ka hadlay runtii sportiga maadaama maanta uu naga tagay ilaahay uu naxariisto waxaan anigu markii runtii aan rabaa inaan kula dardaarmo intii aan soo hartay sportiga wax ka shaqeeya iyo wax
ciyaare iyo wax madax ka ahba inaan hal mar isku laabano oo arintan caawaan ku midaysanahay aan ka dhabayno rumaantii aniga dadankan qayb ka mid ah mar badan uga hadlay dadka Soomaaliyeed waxba isku ma haystaan waxba ka maqna maxamed waa fiicnaa leed in la midoobo oo la walaalobo arintaas waa qaadanaya caawa waxa ka dambeeya inaan ka shaqeyno sidii loo mideyn lahaa sportiga Europe ma aha kaliya London iyo wixii la mid ah sportiga qurbaha insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa magaalada waddanka UK gaar ahaan London waana maasantiin waana tacsiina marka Ilaahay uu naxariisto jannadii firdowsa ka waraabiyo anagana gadaashiisa Ilaahay noo fidnayo ko khayr qab Ilaahay naga dhigo salaam alaykum wa barakaatuh awalan salaam alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka kowaad Ilaahay baa mahadleh iyo shukr iyo xamdi oo nagu kulmiye meeshan marka labaadna walaalkeen Abdul Qadir Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ugu muhiimsan oo qofku loo hibeeyo waa ducada sida culimadu nagu tiraama kitaabka akhriyay waxa kale ma gaaraan waxa Ilaahay aqbalaa ducada ducadaasna Ilaahay waxaan ka baryaa intii hore ugu duceysay iyo intii u duceyn doonta iyo innagaba Ilaahay inaga aqbalo in dhamaanteen waa dhimanayna qofna ma noolaanayo laakiin majority-ga dadka waxaad moodaa inay xabaalmoog yihiin idinka qoladiin sportiska maanta waa idinka maseer sababta waxa waaye dadka kale qabiil bay isku aasaan ama qoys laakiin qaran baatiin waxaan Ilaahay ka baryaa qulubtiina sida ay u mideysan tahay ummadda Soomaaliyeed in u miday waan ooyaya waxaan ka ooyaya yacni ma aana filayn ummad saa isugu xiran oo isu jecel oo aan lahayn qoys iyo qabiil inay jirto dad badan oo culimo sheegta oo dadka diinta wax uga sheega ayaa sida u qurux badan tiina ma qalbigii nadiif ku yahay aanu ahayn ummaddii Soomaaliyeed hadduu qofku jirado oo meelka bukoodo wadnaha hadduu ka jirado yacni wadnuhu waa mashiinka ugu muhiimsan uu qofku socdo waddankeenu wuxuu ka jirada wadnaha Ilaahay inuu noo biskiyo qurux ma lihin qiimana ma lihin qarana ma noqon karno haddaynan wax lahayn waxaynu leenahayna waa waddankeena Ilaahay waxa idinka baryayaa sida aad tihiin Ilaahay baa qulubiyeena ka warqaba ummadda Soomaaliyeed un inuu ka dhigo Abdul Qadir Soomaariin Ilaahay waxaan ka baryayaa 12 sano aqaanay makhayd baan lahaa makhayd waa meesha rag lagu kala barto nin walba wuxuu yahay way bartaan dumarku Abdul Qadir runtii wuxuu ahaa qof aniga kulli specially ah haday akhlaaq noqoto haday afgaab noqoto haday amaano noqoto wuxuu ahaana Ilaahay baa sii og Ilaahay xifdiyo Ilaahay xifdiyo oo gacantiisa ku jira waxaan idinku codsanaya bahda sportiga Abdul Qadir wiil buu ka tagay ifka uga tagay inaa gacanta ku haysaan inina iloobin hadduu yar yahay iyo hadduu weynaado iyo hadduu dhintana gacantiina ku astaan haddana xabsi buu ku jiraa waana inoogu wada jiraa campaign inta qaadna saan uga soo saari lahayn yacni Abdul Qadir wuu tagay laakiin waxaa haray yacni masuulkiisi taasna aan ku dadaalo insha Allah Ilaahayna waxa idinka baryay intii waxaan la soo qabqaabisay intii aaskiisa ka qayb gashay intii ma taqaana telefishka ka soo yacni programka telefishka keentay intii duubaysa intii Soomaali wasiirka yacni sportiska dhamaantiin Ilaahay jisadiina jannada firdowsi inuu ka dhigo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh sidaa la ka jisaaka la khayr wa jisaa